howlgalladan ay sameynayaan ciidamada booliska iyo kuwa militariga dalka Koonfur Afrika ayaa galay maalintii labaad waxaana maanta xiran inta badan goobaha ganacsiga ee xaafadda Soomaalidu way ka degto magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ciidamadani oo la sheegay inay baarayaan waxyaabaha sharci darrada ah ayaa dhanka kale waxa uu baaritaanka saameyn ku yeeshay isu socodka dadweynaha xaafadaasi iyadoona lagu soo qabqabtay dad aad u tiro badan kuwaas oo isugu jira Soomaali, Ethiopian iyo ajaanib kale iska shaqeynayna hal mar waxaan la kulanay iswaar in la ka qabto qofkii taagnaa ma dhaqaaqi karo qofkii fadhiyeena fadhigiisa ku nagaado sidaas ay hoosha ku bilaabatay ilaa maanta bandu waan saarnayn dadka qaarkiis cunno ma doolin karin maaliye tagaweeda wixii oo dhan eriyo go'an iyo target go'an inuu ku socdeen waxa ayna sidoo kale ciidamada halkaasii ka rarteen dharaad u tira badan kuwaasi oo la sheegay inay ka mid ahaayeen waxyaabaha ay ciidamadaasi ku daba joogeen saaruhu aad ayuu ballaaran yahay waa si ka sikartaa laba track oo 40 feet ah oo alaab laga buuxiyay wada qaali oo magac ah waa si karan kartaa dibka ay leedahay iyo lacagta ay ku fadhido waa si karan kartaa qiyaas ahaan haddii la isu geeyo total qiyaas ahaan alaabta meeshaan laga qaatay maanta qiyaas ahaan adigu waxay gaaraysaa ilaa iyo dhowr iyo labaatan milyan way gaaraysaa markii loo sarifo lacagta ranka marka dhibaato weyn baa jirta badan baa la xiray sida la sheegayo haba u badnaadeen dadkan kale foranta oo Soomaalida ahayn Soomaalida waxba kaga jira Itoobiyaanka waxba kaga jira dhacay arrin hawlgal ah oo qolada booliska dawladda waddanka aan la joogno ay maanta ku soo qaaday deegaankan aan deganahay Soomaalidu degan tahay waxa isla socday qaybta booliska waxa la socday qaybta migrationka waxa la socday oo ay xoog ahaan u keensadeen qaybta kale militaryga oo awood ahaan loo keensaday dad badan oo Soomaaliyeed iyo ajaanib kale foran kale intaba dhib baa gaaray in Soomaalida waxaa hadda halkan ku arkayay in afar Soomaali ah oo ku jirtay Itoobiyaankana waxay dhamaayeen adiga in 50 amaliyatay dhamaayeen howlgalladani ay sameynayaan ciidamada militariga dalka Koonfur Afrika iyo kuwa booliska iskaashanaya ayaa galay maalinteedii labaad iyadoona weli ay xaafadda Soomaalida ay ka degan tahay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika oo ka soconaya howlgalka Xasan Kaafi Maxamed Shiley telefishinka caalamiga Universal